السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كسو دواد عشر كينا مانتا كاسو كسابتان سيد لو قيميو اكسبريشن هذا اكسبريشن كما حيكا وادان وحاوا يهدينا لسيدو تسالة سانة حالو قدري تضبو مركو حانا لسينا حا دو حيلا متاعي حا دو حيلا متاعي لا كسو غا تضبو مركا ميش حا دو تال تضبو انكو بدلينا مركو حان دينا تضبو لو قدري تضبو وحيتاي افريتوان تسالة كالي لبحة أولو درهل هدي حادة إلمتة هاي سدح مركو حان سمينينا لبو بوسك حادة وحانكو بدرينينا سدح وحانكو درينا هل لبا سدح كدفو حواي لح لح لغو درهل جوابتنا وحينا خاني تضبو marka mar walba la siiyo markina wax xarfa ku jiro xarfkaas ay tii wuxuu la mid yahay lagu siinaa marka ku bedelay su'aashii si loo qoray araace tusaale kale hadii la siiyo ha ku jibaaran labo oo la dhaho haada waxa la mid tahay saddex marka waxaan sameeyneynaa haada ha ku jibaaran labo waxa la mid tahay booska haada waxaan ku bedelanaynaa saddex waxaan ku jibaarinaa labo taasoo la mid ah saddex saddex ku dhufo sagaal tusaale kale haddii nala siiyo ha ku jibaaran saddex oo naldho haada waxay la mid tahay labo waxaan sameyneynaa ha ku jibaaran saddex waxay la mid tahay booska haada waxaan dhiganaynaa labo waxaan ku jibaarinaa saddex waxay la mid tahay labo labo ku dhufo afar waaye afar labo ku dhufo sideed mayna saddex meelood min laba waaye waa labo ku dhufo labo ku dhufo labo jawaabtuna waxay noqonay sideed tusaale kale haddii nala siiyo ha ku jibaaran saddex oo laga jaray hal ha nala yiraahdo waxay la mid tahay saddex marka haada booskeeda waxaan ku bedelanaynaa saddex saddex ku jibaaran saddex oo laga jaray hal jawaabtu waxay noqonay saddex saddex ku jibaaran waxa waaye saddex lagu dhuftay saddex lagu dhuftay saddex oo laga jaray hal saddex mar markaas ku dhufatid waxa waaye todoba iyo labaatan oo laga jaray hal jawaabtu waxay noqonay lix casharkeena maanta meeshas ku egyahay haddii aad jeclaysatay subscribe سيولو سويت عشرة دينا سوسو دا جولا يرو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.